مدحبنا جمهورية فدرال الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو أيام ما أنت مقالة مقدشي وحاء وكفري شير دي رد الوصر أي أمني الصومالية وحانا شركة كسوق بقلي مسؤولين ككل سعودي باش عالم كا أي مدحبنا يا شاء دمان ما مل جولة دير درك جرا قدوميها جول كبنادر سراكيل عيدا دنجريال سفير أفري دول دول ده الدون الصومالية مدد وكلن السعودية يا وحاء دي رد الوصر أي قاب كا أما هنان كدول عيدا الصومالية دبلو السعودي كرا وحامض الشركة هاللي مدحبناها جمهورية فدرال الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو وحاولنا الشيء إن أي وقت بدن إذا دال كوب حندونان قاب كله الله عيدا الصومالية أو قرمسن The terrorists. We will return full control of all Somali's territories to the legitimate state and its people. The Somali National Army and our partners, our AMISOM, have done significant work to return territories from Al-Shabaab across Somalia. dhanka kale ambassador Francisco Madeira madax midowga howlgalka amni Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuu u sheegay in la siiyay janiska ugu dambeeyay ee kula dagaalami doonaan shabaabka Soomaaliya ka dagaalama political class in Galmudug is a blessing to the Somali people's efforts to see peace and stability restored in that part of the Federal Republic of Somalia waa dariiq la marayo si amni loo helo runtii waa muhiim inay xukuumadda iyo maamuladu ay isku fahmaan habka amni ee dalkan lagu hagaayo annagu maadaama aan dhinaca baarlamaanka ka socono guddeedii difaaca iyo amniga waxaa ku shaqada lahaa waxa weyn markay soo dhammaystiraan insha allah inoo keenaan inaan dhinaca markaa la eegno wixii soomaaliya dan u ahna aan halka soo dhex saarno insha allah aan baarlamaanka marsiino si markaa uu u noqdo sharci dalku amniga dalkan lagu hago عبد الرشيد سنيرة تلفزيون عالمي ستار تي في مقالة مقدشو